wafdigan maanta soo gaaray magaalada Kismaayo waxaa hogaaminaya safiirka dawladda Qatar ee Soomaaliya waxaana ujeedka imaatikooda uu ahaa inay xariga ka jiraan mashaariic horumarineed oo hay'adda Qatar Charity ay ka hirgelisay magaalada Kismaayo. Goobtan oo ah qaybo badan oo ka kooban goob deegaan ah, masaajid iyo sidoo kale goob waxbarasho oo loogu talagalay agoonta ayaa maanta si rasmi ah waxaa xariga uga jaray safiirka dawladda Qatar ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. munaasabad kooban oo goobtan lagu qabtay waxaa ka hadlay madaxa mashaariicda hay'adda Qatar Charity Cabdinuur Cali Xaaji. maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan xariga ka jarno laba mashruuc oo waaweyn oo ballaaran oo ay fulisay hay'adda Qatar Charity. labadaas mashruuc oo kala ah markas mutacadid khadamaad oo ka kooban 7 dhismo iyo hal ceel. 7 dhismo waxay kala yihiin iskuul dugsi sare ah oo ka kooban 12 fasal iyo dugsi quraan iyo masjid jaamac weyn oo ballaaran oo ku tukan karta ilaa 400 qof iyo xarun caafimaad iyo qayb loogu talagalay maamulka xarunta. intaasi waxa kale oo si dheer mashruuc kale oo asagana mujamac sakani ah oo ka kooban 24 bilo oo loogu talagalay agoonta ku nool deegaanka magaalada Kismaayo. wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dawlad goboleedka Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa iyaguna goobta ka hadlay. waxaan anagu haddaan mas'uuliyadii wasaaradda waxbarashada nahay halkan u taaganahay inaan mashruucan xanaanayntiisa iyo xifdintiisa ka shaqeyno meeshii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalayna looga faa'iideysto. mashruucan oo runtii mashruuc aad loogu baahnaa agoonta Jubbaland way ka badan tahay 25 kun oo la sheegay. halka inaan ka soo saarnaa rabnaa haddaan mid kale helana ka fiican. carruurta aabahood waa wada dhintay marka iyaga u baahan bil xaqiiqa kuwaasaan rabnaa inaan wax barno oo mustaqbalka ay noqdaan kuwa dalka difaaca. ugu dambeyntii munaasabadan waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan waxaana uu dawladda Qatar iyo hay'adda Qatar Charity uga mahadceliyay mashaariicdan horumarineed oo ay ka fuliyeen magaalada Kismaayo. waa u mahadcelinaynaa hay'adda Qatar Charity ballantay nala galeen siday ugu soo baxeen iyo waqtiga gaaban oo mashruucan qiimaha leh ku fuliyeen. mashruucan ayaa loo fuliyay maxaase loo dhis waa agoonta weyn waa waxa ugu qiimaha badan oo bini'aadamka ka shaqeeyo waa daayartii soo koraysay dhalinyaradii agoontii oo maanta aad garanaysaan ilmo yaroo saqiir ah oo aabahood dhintay oo waxba haysanin oo aan adkaysan karin ninkii maanta wax taraa ama hay'adda wax tartaa adduun iyo aakhiraba waxay ku macaashaysa iyo bulshada qiimaha arrintaas ay u leedahay. 2 sano kadibna mashruucan quruxda badan iyo daarahan iyo dhismahan aan fulino. munaasabadda xiriir jarka markii ay soo dhamaato wafdigan waxaa loo gudbiyay xarunta madaxtooyada waxaana halkaasi kulan gaar ah uu ku dhaxmaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo safiirka dawladda Qatar ee Soomaaliya. kulankaasi oo looga hadlayay qodobo badan oo ay ka mid ahayd sii xoojinta howlaha horumarineed ee dawladda Qatar ay ka wado deegaanada Jubbaland. Ilaadan Maxamed TV-ga Universal magaalada Kismaayo.